askarigii hore ee booliska dalka Kenya Ahmed Rashid oo loo haystay dacwad dil ah ayaa lagu amray inuu isku soo dhiibo xafiiska dambi baarista Garissa ee loo yaqaan DCI hadii uu sidaasi sameeyin waayana loo jari doono warqad lagu soo xiro amarkan ay soo saareen garsoorayaasha ayaa waji cusub u yeelay kiiskii Ahmed Rashid sida laga soo xigtay telefishanka loo yaqaan Citizen ee ka hawlgala dalka Kenya garsooraha maxkamadda sare Kanyi ayaa shalay toole amar ku siiyay booliska in Ahmed Rashid maro baaritaan caafimaad ka hor inta aan maxkamadda horteeda looga jawaabin dambiga loo haysto ama lagu soo eedeynin sharci ahaan garsoore Kimondo ayaa ka codsaday qareenka Ahmed Rashid oo lagu magacaabo Dustan inuu macmiilkiisu uu sameeyay baaritaan caafimaad si waafaqsan xeerarka dalka baaritaan dhanka maskaxda ayaa shuruud laga maarmaan ah looga dhigay tuhume kasta oo maxkamad dacwad dilah lagu soo ogo garsooraha maxkamadda sare Kanyi ayaa sidaasi amar ku bixiyey si kastaba haatee Omari ma uu xaqiijin in muwakilkiisu diyaar u noqon doono baaritaan caafimaad oo ay ku amartay maxkamadda shalaatoole khamiis oo taariikhdu ku beegnay 26-kii January Ahmed Rashid ayaa la filayay in fursad loo siiyo jawaabka bixinta kiiska loo haysto ee ku saabsan dacwada dilka labada wiil ee dhalinyarada ah ee lagu soo eedeeyay eedeymaha loo haysto Rashid ayaa salka ku haya dilkii Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi agaasinka dambi baarista DCI ayaa ku amray inuu isku soo dhiibo xafiiskooda Garissa ku yaala haddii uu ku guuleysto xafiiska DCI inay soo xidhaan waxay sheegeen inay soo saari doonaan waaran lagu soo xidhayo Ahmed Rashid waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam aleykum salaam aleykum waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato